ururka sig voluntary organization ayaa deeq biyo ah oo dhan laba-iyo labaatan booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada cadaadley iyo saba wanaag biyaha ah oo ay ku deeqday sharikadda ms g oo qayb ka ah sharikadaha uu guddoomiyaha ka yahay ganacsade maxamed awsiciid guddoomiyaha ururka sig voluntary organisation cismaan maxamed cali oo ugu horrayn faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ah ayaa yidhi maanta oo ay taariikhdu tahay labada bisha afraad abahalkan waxaanu ku kala diraynaa deeq biyo ah oo loogu tala galay dadkay abaaruhu saameeyeen ee degmada cadaadley iyo e saboonaag booyadahaasoo la bo ka kooban labaiya labaatan booyadood oo ay fulinayso ururka siig foluntry organization deeqdaa biyaha ah oonu ka helnay nin muxsina amba m s g foundation oo uu soo fudeediyey deeqdaa biyaha uu na soo gaadhsiiyey amba lasoo dhex mariyey sheekh maxamed cali jaamac sheekh maxamed cali garhleh

egambayar booyad bader wanaag waaa tegi doon a a boyad xoradaoyad uh, wa camada aoy arao ao igimoao uh, abdheoea uh, a waaauga uh, mahadnaaynaa m s g foundatn oo soo bixisay deedan biyaa iyo sheek maxamed cali jamac oo isna hawshaa soo fudediyey kana soo shaqeeyey insha allaah deeqdaa biyaha ah oo waxtari doonta dadka labadaa deegaan degan oo aada ugu baahan mar labaad waxay umahadnaqayaanm s jnguddoomiyaha degmada cadaadley cumar nuur xuseen oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa e dhammaanba intii hawshan aynu u taaganay ka qayb qaadatay iyada oo wakhtiga ay waxtarta adduunku ama ilaahay marku maalka aw ku siiyey saacadda ay waxtartaa ay tahay wakhtiga ibna aadan ku u baahan yahay dad iyo xoolaba noloshooda daruuriga wixii saamaynta ku lahaa sida biyaha ama calabka xoolaaaato ama wixii lamida halkan waxaanu marka hore ilaahay aanumhad ujeein waxaa kaloon mahad u jeedinaynaa hay-adda ama shirikadda ama mas-uulka soo bixiyey deeqdan biyaha ah ee ilaahay hortii bixinay uu kaalmeynayo walaalihiisa abaarhu hayaan ee hay-adda m s g oo ah m s g foundation oo hayad mar walba ka taakulaysa <simitation> dalka iyo dadka wixii dhibaatooyina ilaahay ha u barakeeya tacabkiio halkuu ka soo saaray allana ha u barakeeyo hawlihiisi dhaqdhaqaaqiisa aad buu ugu mahadsan yahay mar iyo laba maaha intuu ka qayb qaatay isagoo wixii dalka ka soo baxa dib wax ugu celinaya waxaa kaloo iyagana halkan mahad aynuugu celinaynaa sheekh maxamed cali garhle oo xidhiidhka lahaa oo hawshan iminka aynu wadno isku soo dabarido ka soo hawl galay kuna soo wareejiyey hay-addan s v o ama siig volunteer organization esiig layidhaahdo oo degaanadaa kasoo jeeda cadaadle iyosaba wanaag oo iyaguna had iyo jeer taakulo iyo tamar waxay leeyihiin baan waxba kala hadhin xaaladuhu markay adkaadaan markay fiican tahayna hawshooda caadi u wada aad baan iyagana ugu bogaadiyeynaa anooo ku hadlaya afka degmada cadaadle guddoomiyaheedii isla markaana degmada sabawanaagna ay hawshan wax laga siiyey oo labadabaaan mas-uul ka ahay axmed maxamuud yuusuf tefhn ka ab i o dhoo y haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig ied eber ed afrgees ama xidig aba eber a